maxaa maxabada ziyaadiya? Waa inuu qofku ku fakaraa horta maxabadii inay ziyaado iimaankayga ziyaaday weeye, laakiin maxabada maxaa ziyaadin kara? Salliga nabigo aa badisid, ka sheekayntiisu aa badisid, aa dhegaysato meesha looga sheekaynayo aa tagto, aa qurxisid oo tacdiimisid, oo aad sidii imaamu maaliga oo kale iyo raggii la midka ahaa ee markii ay nebiga sooba hadal qaadayaan dhihi jiray maya, anoo sidaan u egaa, anoo sidaan u labisana, anoon diib soo marsana, anoo meel wanaagsan oo nebiga u qalanta aan fadhiisana, miyaa nebiga ka sheekaynaya? Maya. Bal xataa qaarkood waa edbin jireen qofkii wax ka weydiiya axaadiista nebiga weydiiya iyagoo meel iska oon caadi oo fadhiya, ma halkaana nebiga xadiidkiisa igu weydiinaysaa? Markaasi ka edbinayaan, waxay rabaan intay soo labistaan oo diib soo marsadaan oo qiblada u jeestaan oo makaan wanaagsan fadhiistaan inay haddaan u qalmaa inaan xadiidka nabiga sheegayahay hal ay weydiin. Tacdiiminta noocaasi ah waxay ziyaadinaysaa iimaanka, maxabaday ziyaadinaysaa, maxabaduna waaba iimaankiiba laftirkiisii weeye. Iimaankaagu ziyaaday weeye, haddii maxabadaadu ziyaado iimaankaagaa ziyaaday. Marka hadda qarnigan aan joogno, war waxa aan ku dhagnaa inaan maxabada iyo iimaanka ziyaadino oo sababta uu ku ziyaadayo aan ku dadaalno. Ma aha maxabada kugu ziyaadi mayso inaad inta meeshaa layskugu yimid xagga korka fiirisi tiraadid maxay meesha ka sheegahayaan, waxaase sheegahayaan waxbaa kama jiraan, xagga uga dhaqaaqdo saddexdii qofood oo nebiga calayhi salaatu wasalaam majliskiisa yimid oo kusoo leexday, labana ay kusoo leexatay, halna uu iska tegey. Nebigu sheekadii markuu dhammaystay uu yidhi saddexdaan idinkaga qabrayaa, midi uu ka jeestay majliskeenno ilaahayna wuu kala jeestay raxmadiisa, midna waxa weeye majliskuu safkii soo galayoo ilaahay wuu dumay, midna dadka uu inuu dhibo ka xishooday oo dhabarkooduu fadhiistay ilaahayna wuxuu ka tegey, isagana ciqaabkiisuu ka tegey. Midkan ilaahay baa dumay la yidhi, dadku usoo dumay oo meeshii majliskiibuu safkiibuu soo galay, kaasi waa dumiddu ilaahay waa darajayn weeye. Midkan kaleetana ilaahay marka wuu u naxariisay isagana oo ciqaabkiisa wuu ka tegey, laakiin darajo badanaa ka dhiman oo inuu safkii usoo dunma ah, kan iska jeestayna waaba laga jeestay. Idan markaa haddee qofka ka jeestay khayrkan oo kaleeto iyo meel alla meeshii nebiga lagu xusayaa waa meeshuu joogay oo kale ogow. Meeshii nebiga lagu xusayo calayhi salaatu wasalaam waa meeshii uu nebigu joogay oo kale. Haddaadan sidii qowlkiisa isaga oo kale u xurmayn, haddii aadan meesha lagu xusay looga sheekeynayo sidii isagoo jooga aadan u xurmayn, haddii aadan muxuu ahaa uga edab qaadan ee aadan sidii isagoo joogo kale uga edab qaadan majliskaas, dee iimaankaagu inuu ziyaado dahay bal waa nuqsaan, khatar baa u tahay in iimaankaagu nuqsaamo. Hada wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.